degamada Galdhogob ee gobolka Mudug ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyay ku tallaabsadeen horumar dhinaca waxbarashada. Faafinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga Muumin Chama Ciise. Magaalada Galdhogob ee gobolka Mudug ayaa waxay horumar la taaban karo ka sameysay dhinacyada waxbarashada, waxaana markii aad soo toostid subaxa hore ay aad ku arki kartaa bartamaha magaalada Galdhogob. Dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaasi oo ku labisan dareeska noocyadooda kala duwan oo kala ah caddaan, jaalle iyo bulug, waxayna markaasi maskaxdaadu ka jawaabaysaa inay kuwan yihiin ubaxa u soo kacaya bulshada. Haddaba si aanu wax xog dheeraad ahi uga ogaano arrimahan, waxaan booqanay Galdhogob Primary and Secondary School, waxaana kula kulmay maamulaha Galdhogob Primary and Secondary School Cabdisalaam Yuusuf Xaaji. Waxa uu iga warbixiyey marka hore waxbarashada guud ee magaalada Galdhogob iyo gaar ahaan Galdhogob Primary and Secondary School. Aad baan ugu mahadcelinayaa baal saxaafada, gaar ahaan Somali News TV, oo halkan aan waraysi yar oo ku saabsan waxbarashada degmada Galdhogob aan uga jeedinayo. Anigoo ah Cabdisalaam Yuusuf Xaaji, ahna maamula dugsi hoose kaxiga sare Galdhogob, waxaan rabaa waxyar barashada deegaanka Galdhogob inaan waxyar dulmaro. Runtii waxaan oran karaa degmada Galdhogob waxyaalaha horumarka ku tilaabsatay waxaa qeyb weyn ka ah waxbarashada. Qeybo badan oo bulshada sida aragteenba way jiraaneen oo runtii horumaray, sida caafimaadka, isgaarsiinta, maxaan ku dhahdaa korontada iyo mitirkada biyaha, dhammaan waxa weeye runtii magaalooyin kale leh waxaa mooda inay kaga horeyso haddii aysan ballamid ahayn. Xagga waxbarashada, runtii degmada waxay leedahay waxbarasho baahsan, dugsiyada hoose, dugsiyada qur-aanku way tiro badan yihiin, ilaa 50 ku dhawaad dugsiga ku furan waa degmada. Iskuulladu way tiro badan yihiin, ilaa 30 iskuul camal baa ka furan oo u kala baahsan degmada magaalo madaxa degmada Galdhogob iyo tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa ka furan macaahid ilaa 5 gaaraysa degmada ku kala baxsan, iyagoona sidoo kale tuulooyinka ama beelaha iyo degmada. Waxaa ka furan jaamacadda Bari Afrika oo markii sanadkii 2 qalinjibintiisa hadda ay ku soo caatan tahay Janaaci Cala Bisha la yiraahdo, 9-aad ama Sebtembar soo socota dabcadii 2-aad ay qalinjibin doonta insha Allahu tacaala. Runtii waa wax lagu faani karaa masa horumar inay degmadu waxbarashadeedu ay aad iyo aad ay maaratay meelahaas aan idin sheegay ay gaarsan tahay. Haddaan soo noqdo dugsiga Galdhogob, waa hadda aan matalayo dugsiga waa dugsiga ugu horreeyay ee degmada laga furo. Waxaana la bilaabay dhismihiisa 1962-dii, wuxuuna hawlgalay 1963-dii. Runtii ardaydu intaas way waday ilaa kala go' yar oo degmada mar ay qabsadeen dowladda Itoobiya mooyaane. Inteeda kale waxbarashadu way socotay, waxayse dib u bilaabatay 1993-dii. Alaana waxa way dugsigu fasalka 1-aad ilaa 4 waa taxan yahay. Tirada cadadka dhigtaana 1,200 oo arday ayay qiyaastii tahay. Ardada fonfoorka ee ka qalinjibisay iskuulkan waa 8 dabcadood, dabcadii 9-aad ayaa hadda ku jirta. Guud ahaan ardayda aan rajeynayno fonfoorka sanadkan degmadu inay yeelato ilaa waxay dhammaanaysaa 200 arday. 3 iskuul bayna ka imaanayaan dugsiga Bursaala iyo dugsiga Galdhogob iyo dugsiga Cali Shams. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dugsiga Galdhogob ardada hadda sanadkan dhiganaysa waa 51 arday oo fonfoor fadhida. Runtii markii loo fiiriyo xilliyadii lasoo dhaafay, waxaan isleenahay marba marka dambeysa waxbarashadu kor bay u sii kacaysaa iyadoo tayadeedana wadata. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa baaxda saxaafadda, gaar ahaan Somali News TV oo halkan warqabadka ku samaynaya. Waxaan jeclahay in insha Allah tusaale kaliyaani bulshaduna isaga fadhoon mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muumin Jaamac Ciise Al-Ajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Galdhogob.